saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam 10kaa calaamadoodi waa calaamaatul kubra ayaa la yidhaahdaa laakiin waxaa jira ashraadu saaca wax la yidhaahdo calaamaatu suqra iyo kuwa la arkay maanta haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaatu suqra laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam فذكر الدخان والدجال ودابة ونزول عيسى بن مريم وطلوع الشمس من مغربها وخروج يأجوج ومأجوج وثلاثة خسوف خسف في المشرق وخسف في المغرب وخسف في جزيرة العرب وآخر ذلك نار تخرج من قعر عظم تحشر الناس إلى محشرهم بنبي يري عليه الصلاة والسلام وحو رسول كأنه يري ساعد قيامته ما دعي دونتو إلى الله أركو 10 علامات markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay kama fii nasi الqur'aan faاrtaqib yowma taأti الsamaau bidukhaanin mubiin yaksha الnaasa hada cadaab aliim waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay waxaa kaluu nebigu sheegay dajaal buu nebigu sheegay calayhi الsalaaةu wassalaam oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa dajaal uu maraya dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi fadajaal fa sharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adha wa amar dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka maanta zamankan maanta ka warrama saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayey dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramayo innagana maanta zamankeenna ka warrama corona virus baa maanta caalamka o dhan wareeriyo o la hadal hayaa xanuun amar ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah oo qofkii ilaahay ugu talagalay mayna qof kale aan ku dhacayn ayaa caalamkao dhan labadii isku timaadda maanta ay ka sheekaysanaysaa saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajaal inuu soo socdo marka uu nebigu dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan maraayo janno iyo naar wax u eg buu wataa waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qof allii qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u eg u wato ayuu ku tuurayaa dad allii dadkii isaga inkira yidhahda rabbi ma tihide kaafir dajaala ayaa tahayna naartuu ku tuurayaa markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood ee suuratulkahf ninka akhrista maalintii ilaahay fitnada dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi wa fii riwaayatin 10 ka dambena nebigu waa sheegay waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa makiya madiine ma galaya buu rasuulku yidhi wa fii riwaayatin xadiistu waxay sheegaysaa 4 meelood dajaal ma galaayo jabalu tuur buurtii nebi muuse calayhi الsalaam loogu waxyooday ee ilaahay nebi muuse uu kula munaajooday ma galayo dajaal makana ma galaayo madiinana ma galaayo qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi masjid alaqsana dajaal ma galaayo laakiin shiriiriin dadka sharka badan leh munaafiqiinta ee makiya madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool ayakaa dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa buurta safa la yidhaha ina asafa waalmarwa sakhradaa bay ka soo baxaysaa iyaduna adduunyadao dhan bay maraysaa qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn waxa qof walba uu yahayna way ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi muuminka muumin bay ku shaabadayn kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo nebi ciise calayhi الsalaam yanzil calaykum ibnu maryam xakaman cadalan fayaksira الصaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu اljizyata
nebi ciise calayhi salaam ayaa dushiina ku soo degi doona buu rasuulku yidhi xakaman isagoo xaakima shareecadda islaamku adduunyada ku xakumi doonaa uu cadaalad fali doonaa dulmiga maanta aqal walba iyo mujtamac walba saameeyey uu ka rafici doonaa saliibka gaaladu ay yidhaahdaan nebi ciise lagu xidho lagu daldalayna uu jebin doonaa cadaaladda islaamku adduunyadoo dhan ku xakumi doonaa buu rasuulku yidhi waxaa kaluu nebigu sheegay yaajuuja wamaajuuj in iyakana la furi doono buu rasuulku yidhi waa laba ummadood oo ku abtirsada yaafith binu nuux bay ku abtirsanayaan ummaddiiba waa 400,000 mid iyaka ka mida ma dhinta baa la yidhi ilaa uu arko 1,000 wiiloo isagu uu dhalay oo qaan gaadho dagaalka galay mooyaane ummaddaani adduunyada waa lagu soo furi doonaa xataa idaa futixat yaajuuju wamaajuuj wahum min kulli xadabin yansiluun waa ka qur-aanka ilaahay noogu sheegay waxaa kaluu nebigu sheegay ashamsu buu nebigu yihi calaamadda lixaad waxaa ka mid a cadceedda oo ka soo noqota meeshay ka dhacdo laba marxalo qofku intaynan soo gaadhin hadduu toobadkeenna buu nebigu yihi toobadda ilaahay jalla wacalaa waa ka aqbalaa laba marxaladood naftu markay ka soo baxdo jidhka oo dhan ee halkaa hunguriga dhuunta iskugu timaado hadduu yidhahdo qofku markaasaan ilaahay u soo noqonayaa toobaddaa laga aqbali maayo nacam hadday cadceeddu galbeed ka soo noqotona albaabkii toobadda waa xidhmay buu rasuulku yidhi 3 meeloodoo adduunyada ku taallana buu nebigu yihi dhulka ayaa gu'i doona khasfun fi lmashriq dhulka cadceeddu ay ka soo baxdo waddanno dhan iyo ummado dhan baa la waayi doonaa calaamadda 7aadi waa taas calaamadda 8aad buu nebigu yihi khasfun fi lmaqrib galbeedka adduunyadana waddanno dhan iyo ummado dhan baa dhulku la gu'i doonaa calaamadda 9aad buu nebigu yihi khasfun fi jasiirati alcarab jasiirati alcarab dhexdeedana dhul iyo ummado dhan baa la waayi doonaa calaamadda 10aad buu nebigu yihi walaalayaal waa naar ka soo baxaysa cadan magaalada cadan gunteeday ka soo bixi doontaa banka qiyaamee dadka ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi 10kaa calaamadood baa ka soo horreeyey buu nebigu yihi saacadda qiyaamada 10kaa calaamadood maanta wax ka sheekeynaya waa yar yihiin